نصر جبر حامله كلا وأكاد أما أورله حنون إنه هاين ويكم وقتي مركب ما واحد جري هذه إنها حامله هذا أما أورله ما وحسيت مو انا وشك اجلس وانا كذا حسيت مقلعني ولا مفلاني وانا خطا واو أيوه هكذا. واو كبرها بقى باني. السلام عليكم صباح ونكسن مالي ونكسن ضمان اصحاب تميل وبو انتم جوجتين اسوزونا قدم بوحي سلا وانا اقول لك محمد سكوت هل كان توصلنا ولا سعتان وا شانل كيرا محمد سكوت اوفيشال هدي اد نوع سبت او اهتمر كو ورسونا صاب وقتي وحن سي حشمان دكا وانا انا سبسكرايب نو سارتيد قبل لك فرو ركومي جانل سي اد نوع قتي قف كو وهر المدا اصحاب تردا كومنتين وكم احسنت اللي سي جوجتان كان لايك تبع سي سي وح في ردادنا كومنت نو غريب هدي اد ام حسنتين كونوا سو دوادا شانل كيرا muqaalka waxa rabaa inaan ku sii fogaado marabo waan idiin sii deyn doonaa waraysi dheer oo murugo leh oo dhinacyo badan taabanaya oo ay bixisay gabadhii oradada soomaaliya china uga qayb gashay nasro ayaa la lahaa nasro ayaa waxay ka qayb gashay sidaan la wada socno orod ka dhacay dalka china halkaas oo ay gashay kaalintii ugu dambeysay haga shama xume ay soomaalida ay kala kulantay dhinac walba hadaan rag iyo dumar ay aflagaado iyo xataa laleeyahay garaba lagu keenay afar qabiil baa lagu keenay uur bay ahayd kan bay ahayd kaas bay ahayd ma diyaarsano baburantahay aysaatay soo jii ma gali ma almiitayn ugu dambeyn wixii war la wadaba dowladda dirsatay ima dirsanin qaraaba lagu geeyay ma dirsanin nasr ugu dambeyn waraysi bay bixisay ayadoo aad u qiraysan su'aalo badanaa la weydiiyey su'aash ugu horeysa la weydiina waxay ahayd nasra ma horta qaranka soomaaliya ordaysay mise wax kale aad ordaysay jaamacad adiga aad dhigatid bal ila daawad waxay ku jawaabtay marka hore dhawaa walaalkay horta soomaalida aniga timid ka maqan waxaan idin aw orda ma kharna horta mise waa jaamacad tayna tahay jaamacad oo ururka oo waxa oo jaamacada ay ahayd oo isoo xushay gudoomiyahani tii caraale Soomaalida aniga waxaan u sheegay marka Benguurka ee meelaha ay ku wadaan ee TFU sameeyay xun ka galee inay isku joojiyaan xiriirka shaqo oo uu ku leeyahay aysan jirinbo waa gartay jaamacadda aan ku socdaan waxay tahay ugu orday jaamacadda joogtay maanta ma jirto gabar Soomaali intaas ay tahay dowladeed inay dhex gasho oo inay ismuujiso ordayso maanta aniga waxa uu sameeyay bay isku day ayaan sameeyay maanta daguul aan keenay la madaxa isaar lahayn Soomaa ma aha guul aad iyo aad horta goormeel dhiirana Soomaali iyadaa niyadda dadka ka jabinaysay bidishaal intee taala Nasro qaranka Soomaali horta uma ordaynin jaamacad ayada soo darsatay ayay u ordayso sortaas ogaada Soomaaliya okay aad uma santahay labo inaad ka dambeysay waqti badan gabdhaha hadaba maxanuun qof dumar ahaana kugu yimid maxaalada jirtay oo umada Soomaaliyeed aysan ogeyn oo adiga ku gaar ahaa oo maanta aad rabtid inaad u jahil bixisid dad badan ayaa xataa haday ku muujin lahayn garab istaag isdhahaya gabadha ma diyaarsanayn marka dabcan markii hore aad Muqdisho ka bixisana diyaar garow waa ka muuqday isku kalsoonaan badan ka muuqatay sida u hadlaysay marka maxanuun dumar oo ku qarsana jiray oo gadaal ku dhigay maxaa kugu dhignaa oo ku heystay ani waa almiitada maanta ka horaysa jooga anoo dhaawacanani orday wax loo ordana horta ma istaahishinbo anigoo dhaawac man hadda markaa orday xataa inta golan ku jirno oradka ay socotay waan xanuunsaday lugaha muruqay booday sida anoo isdhahayay sanad ku soo gaarin aa ku sii orday hadda ma jiraa qof Soomaaliye hadda hadii la geexta natiijo min keen leed iska daal meel idigoo marka waa dhaawacnaa tiri dhaawac oo sidee ma muruqa ku booday mise dhaawac kale oo muruqay booday anigoo muruqay booday orday hadda lood naga dambeey oo orday sorry aad baan ugu xumahay ayadoo dhaawaca ayadoo murqa booday ayadoo xanuunsan ayay noo oratay gabadhaas laakiin maxaa loogu bedelay ay aflagaado de soomaaliyan ka dhalanaa soomaaliyan ka dhala daab magac u yeelatid haddana aad guul dara ku bilaabatid beerta lagu gelin lahaa kala sugeysa soomaali waxaa banaay dadka qoladan laga soo furnaa nasiib leedahay ku socba soomaaliyan u orda guul ma keenay ay ku tashay haddii maanta guulaysan lahayd meel walba laga amaani lahaa meel walba waa laga taageeri lahaa meel walba waxa la dhaawac kale oo muruqay booda anaga muruqay booda orday hadda lood naga dambeey oo ordayeen
ما يخي جورا لبيحي ما تقانا جورا إذن إنا مرق بودي إنا إستاكتا ماشي أنا لبيحي مد نواب بعضو أني هلا سيتو حي إيجا هد أدي يكسو غاري لكن إنتا وماشي إيمانين بو وحاو أركو هرتو أول نقف فيديو هاي صباح فيديو وصح ولا على الصوماليات أو جو وضن كشينها أيا دبعا هو أركاي أنا لو ذاقي ورئيس إنتي إذا بعدين سيدين دونا سيد جيستا كبرنا هلا دير جليو وليه بوحي بلانكو قاضي إن أي بيح دونتو أرد بدن أرد دونتو ما له بدن أي صومالي دونتو فكنت إذا جينا نحمي حياة حتى أور ما إلى هات أور إلى هذا دات خاردين مكت ويكنش باب دونتا دولة دات درتي مجرى على غدري ما إذا جامعة دات دورتي iyo inay rabto markala inay ka qayb gasho inta oo dhan waa idin sideynaya laakiin walaashi aan gudee Soomaaliya nahay anaga dhaafa yeeli ma yaani gabadhayaan la niijibanine adigu waxaan ku dhila dhir waxaad ka qaata dhir gelin caayda Soomaalida horeyno soo baabay hadda Soomaalida aanay timid ka maqan waxaan idin ka urda ma kharna horta mise waa jaamacad inay tahay jaamacad oo ururka oo waxa oo jaamacada ay ahayd oo isoo xushay gudoomiyahani tii Caraale Soomaalidaani waxaan u sheegay marka Benguurka ee meelaha ay ku wadaan ee TVU sameeyay xun ka galee inay isku joojiyaan xiriirka shaqo oo uu ku leeyahay aysan jirinbo waa gartay jaamacadda aan ku socdaan waxa taa ugu urday jaamacadda joogay maanta ma jirtay gabar Soomaali intaas ay tahay dawladeed inay dhex gasho oo inay ismu jiso ordeeso maanta ani waxa uu sameeyay bay isku day ayaan sameeyay maanta daguul aan keenay la madaxa isaar lahayn Soomaa ma aha guul aad iyo aad horta goormeel diirena Soomaali iyada oo niyada dadka ka jabinaysay bidishaal intee taala nasro aad uma santahay dad badan waxay su'aalka keeneen markii tartanka uu bilaawday in kooga hore diyaar garow uusan ka muuqan labo inaad ka dambeysay waqti badan gabdhaha hadaba maxanuun qof dumar ahaana kugu yimid maxaalada jirtay oo umada Soomaaliyeed aysan ogeyn oo adigu gaar ahaa oo maanta aad rabtid inaad u jahil bixisid dad badan ayaa hatta haday ku muujin lahayn garab istaag isdhahaaya gabadha ma diyaarsanayn marka dabcan markii hore aad Muqdisho ka bixisana diyaar garow waa ka muuqday isku kalsoonaan badan ka muuqatay sida uu hadlaysay marka maxanuun dumar oo ku qarsana jiray oo gadaal ku dhigay maxaa kugu dhignaa oo ku heystay ani waa almiitad maanta ka horaysa jooga anoo dhaawacanani orday wax loo ordan horta ma wii istaahishinbo aniga dhaawacman hadda marka orday xataa inta golan ku jirno oradka ay socotay waan xanuunsaday lugaha muruqay booday sida anoo isdhahayaysan ed ku soo gaarin aa ku sii orday hadda ma jira qof Soomaali hadda hadii la geextaa natiijo minii keen leed iska daal meel idigoo marka waa dhaawacnaa tiri dhaawac oo sidee ma murqa ku booday mise dhaawac kale oo murqa ay booday anaga murqa ay booday orday hadda lood naga dambeeyay oo ordayeen ma yaqaan gabar la bixiyay ma taqaan gabar ay idin inoo murqa booday ee inay istaagtaa meesha dhan laga bixiyay midna waa bacdo ani halaasiyad waxay iga ahayd aad iyo ku soo gaarin laakiin inta uu meesha imaaninbo waxaa uu arkay horta awl uu qofka fiidiyo ay soo baxday fiidiyo waa sax walaal Soomaaliyeed oo joog wadanka Shiinaha ayaa dabcan u arkayay oo nala wadaagay isla fiidiyoga waxa ku cadeeyay inay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo oo karti aad muujiso oo meesha tagtay dadku u arkayaan ahaa in aan meeshaas tagto naftigeed inay mudnaan tahay nasar hadaan karti muuji lahayn intaas ay tahay dawladdu meesha ka soo qayb gashay macal shacabka buuxeen ma soo hor istaageen moqti horta dhiirigelin aan sameeyay abu ku dhig waa wadameystay war dad hore hadda la soo baaro dad waxaa jiro gadaal gamba ka soo ordaayo kaamirada loo sugaayo maanta ana hadaan ii keen la madaxa isaar leedeen maxay adiga ku dareensiisay qof ahaan Soomaali ahaan dhaleeceynta xadhaafka ah ee baraha bulshada lagu soo marinayo shakhsiyadaada la caynaayo maxay ku dareensiisay Nasrul dhiirigelin la igu sii muujisay dhiirigelin la wasi arkaa sababtoo ah arintaaneed waxay soo bilaabatay maalinta Muqdisho ka soo baxayna ay ugu imaaday maalinta Itoobiya taran sadaa ku eena ku fadhiyay ee ugu imaaday waxa qirsada ma taqaana maadaama Soomaalidu inta ku dhiri gelinayaan saan ku dhahooyin hadalka arkaa hor la u soo maxay ku dhahayeen ma tartanka ka horan niyad jab jiray oo ay Soomaalidu ku dhaliilayeen ha inta Soomaali ma ilaa meesha wareys laga soo qaaday waqtiga labaad dhaxdiisa ah hadal la igu soo
هذا أنا إتوبي جوجا هذا الوحقيقي ما ضي مرتي قط أهلي أو لا لا هي جودة نيت محيكين كرتا جهورة رأي ورأي ما يلا بقل متر أن بها الوحدة تو متر أخرى وايه نصرة ضد بضم وحيرة بقى إني وحكة فهمان باك جراوند كاي قف أهم نصرة أديجو جو إلاي إمسا آيات ترتن كان أسكو ديارينيس عالميتو إنتي آيات ودي إنت أظن بحين هذه إلا مدة وحاول ذي بل ما إسلاه هاي ترتن كان وقفلنا بل ديار جرو جاي كما في اللان واي بل واحد ودياري كرميش ما وحيا هوست اسكسو جلين واقرتي أنا واح قرنيد واي وايه ورت بلابي هل خفا ما هزيت كتو غايز انت اسو دول ذي دو اسو هرين سوما وانا ما جوش مرول بينك وقرب تاقنات ماه قارمي بالله ودي نصر أما كيف فكرتي إنا أرضي كرتو قارمي كوغو دلت ايه قارمي كوغو دلت إنا أرضي كرتو أما آدس لهذي وادك خيب جالي كرتها ترتن نوع عن وكلا جامع عد وكومة تلي كرتها هذا علنك صومالي يد حمبارسن war aniga ay rajuxi dhiganaayo ugu soo barglaamsat waxaan in calankayga kor aan u qaado waan u soo qaad horti intaasayd waa ku faraxsanahay maadaama intaasoo dowladeed calankayga Soomaaliya aan kor ugu soo qaaday aadan ugu faraxsanahay laakiin ma ahan in kinan iyo jab iyo xaasiyad igu sameeyay inta ay dhihi lahaadeen halahan waa soo gaartay hor u soco waye nasr arintaada dooday abuurtay dood weyn abuurtay xitaa waxay saameyn ku yeelatay oo shaqadii laga hakiyay maamo Soomaaliyeed oo olombikada madax ka ahayd maamo deeqo waxa jirtay in wasaaradii olombikaduba ay dhinac u safteen oo ay leeyihiin gabadhan anagu maynan ogeyn qaabkay u baxday hadaba dadka Soomaaliyeed sawir guud ka sii ya ma ehel ahaan ya qaraabakiil ayaa lagu diray oo adiga aad tartankan uga qayb gashay mise waxa ku imaaday qualification iyo xulasho dooqasho jaamacadeed iyo isreereeb aad soo gashay bal noo sharax see ku dhacday yaa ku diray adiga horta meesha seeti dooqasho iyo isreereeb aan ku soo baxay ma fahantay maamuduna waxay ku haystaan aba qalad de meesha wax joogo horta meel oo wax ma waaniisid xariif qofkuugu ee moogta wax kursiga seeti jagada seeti ka baxsadin ma waaniisid maamud meel u soo galay inay waayeen ee jaaniskaani tu ku heleen maamud wax shaqo ay ku ogtahay haba yaraatay ma jirto mid koowaad mid taas ay tan sheega maamada ee dhal lagu daayo waxaanay waa urur jaamacadeed jaamacadda aan wadatay nabta anaka ma fahanteen maamada ee dhal lagu joojiyo wax ay shaqo ay ku leedahay ba jirinba wasiirku wuxuu sheegay dhowr jeer warbaahinta ka hadlay in muxuu ahaa uusan ka warheynin inaad bixi doontid wasiirka ma ogaa arintaada oo ga ay ka bisoo doofiibe oo maalinta meesha ee boorka aku kulanago waxay hadda ka shaqeeyaan maalinta boorka ay ka iskuul kulan ay ka safiirka iyo waxaan noo sheegtay inuu caraale nin la dhahayo kusoo diray isaguna oo uu kusoo xulay caraale yaa waay caraale muxuu yahay ururka oo waxaa waa jaamacada ayuu madax ka yahay ha marka intaadan adiga u soo gudbin oo aan noqon gabadha kaliya ay u ordi doonto jaamacadaha ma jirtay tartan jaamacadaha Soomaaliyeed gabdhaha ay ku baratameen oo aad adiga kaalin kusoo gashay mise kaliya waa la soo saaray maqawaanba maqawaanba gabar hadda xilligan la joogo ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in adiga tartanka ujeedka weyn aad lahayd oo ah ama lagu diray in aad sii baxdid oo waddan kale oo Yurub aadid oo ujeedkaba uusan ahayn inaad tartantid maxaa leedahay dadka waxaas aaminsan walaa qalada aaminsantin soomaaliya waxaaseed waa iska dhaadhiciseene ummadda beenta ka daaya ha ku dinbaabina wax meesha ayta amerika la isku wado ma jirto ma fahanteen qaran ma wax yarba la isku wado waa qaran ani qaran ma ka dirsanaa jaamacadan ka socday waa gartay adiga mal iska ka soo xulay oo mal iska ka keenay oo lama la dhahay qofkaan aan la matalaya annagoo ah jaamacadii Soomaaliyeed oo ayaga ma iska soo dhex dooqay mise tartan furan ayaa gashay oo gabdho ayaa kula tartamay waxaa la way horta gabar u dhigiranaato inay calanka Soomaaliya qaado oo dadkaas ee ajnabi dhexda ay ka gasho ee calankeedu kor ee uu qaado laakiin waxa ahaa qofku ugu horeeyay oo dhahay calanka ayagaana kor u qaadayo oo dadkaas ee tan horteeda oo geenay oo kor calankeedu qaaday waayo ma jirto maanta gabar oo intaas ee tii shacab inay dhex gasho calanku qaadayso
waayo gabdha Soomaaliyeed waa la wada xishoona. Marka Soomaaliya waxaan ilaa been abuurkiina joogisiinaan yaroon. Maskixiyan sidee ku saameysay Soomaali meel kasto ay joogto iyo ajnabiba aday ku haystaan maanta oo ay ku leeyihiin gabadhii si xun bay u orday way carari weysay bal u erayo erayba ka xun yahay ku leeyihiin macnaheedu maxay saameyn maskaxdaada ku yeelatay adiga qof ahaan wallahi saameynha waxay ugu yeelatay dhiirigelinaa buu arkaa buu waxa sii tacmal Soomaali horta waxa filanaysid nabara filanaysid xanuun ma lahan mal maqlino ani maanta Soomaali haddaan u ordinaysan isu ammaanaynu waa ku fadhiyey haddaa guuldaraysata macnihi dad badan oo waxaa la soo arkay aawi wiilasha hadda banooni iyo koobku keenayeen oo kulanka kale la soo reebay waxaa la yiri hal mar xataa kubaddu ma aysan taaban dhiirigelin intee ka helaynaa marka oo koo guul marka sidee ugu dhiirata inaad tartanto adigoo aalamiita kugu filan qaadanin sidee ugu dul yeelatay ama aad adoo og in caay naceeb xumaan nuuc kasta aad la kulmi kartid xitaa haddaadan guulaysan iyo haddii natiijo macquul xitaa aad keentid macnihii say ugu dhiirata waxaan ugu dhiirto waxay tahay horta intaas yata ay soo caayeen dhiirigelinayga ahayd qof hadduu qaldoomana malagaka daba qaldooman moogtaa intaas yata calankeygana kor u qaaday rabay waan ii suurta gasha waa usoo qaaday farxaddii ugu filan intaas yata Soomaali intay ku buubuuninayaan waa lagu biri marka waa la hilmaamaa leeda waxaan ayka iska hilmaamaa dhib malaha waaye marka halkaas ka hadlayno rajo kale ma ka qabtaa inaad tartan kale gashid Soomaaliya ma tashid mase halkaanay kaaga egta hey, rajo waan ka qabaa inaad tartan kale aad kasii qayb qaato laakiin anoo isdiyaariyey sanadka dambe oo diyaarsan waa ku soo gelaa hadda niyadayga ma jabin Soomaalidu waxaa leeyahay marka ay caaseen leebo dhiirigelinku si arkay maxaa aad uga shalays oo ka qoomamays oo ahayd inaysan dhicin marka meesha tagtay oo qofku u dambeeyey noqotay wax horta waa ku xumaa maadaama qofku ugu dambeeyey aan noqday waa dadkaasi waa dad meel walba horta anaga naga fiican oo naga diyaarsan Soomaali haddaan ahna anaga horta isliidan awwalan horta maskaxiyana loo diyaarsanaada moogta jir ahaan loo ma diyaarsan Soomaali dadka ka dilayaan goorma diyaarsanaanayaan diyaar ma u tahay marka hadda inaa jir dhis samaysid oo aad fisikalkaaga diyaarsid naago nimanka xoog badanaa kula tartamay dabcan ha inaa la galo sanadka soo socod baa warajeynaa sababtoo qof aan arsanin waxaa la ur hooyadiis kuma jiro hadiya waxaa kaamirada sidoo kale kasoo muuqatay adigoo lugta dhulka ku dhufanahaya marka muruq ku boodi miyaa mase ciil ay ahayd waa marka muruqa ii boodan ku dhe ciilna way ahay muruqin way sii booda labada askar darsanta aad iyo aad nasro annagoo rabin inaan aad u sii dheereyno waan ognahay mashquulka iyo waqtiga hadda aad joogtid meesha ay noo kala duwan tahay dadka qaar waxay dhahayeen ayagoo tusmeenaya oo aan jeclayn wallahi anoo aad u dhibsanaya ku weydiinaya nasro gabar xaamiloo kale u ekeed ama uur leh xanuun inuu hayana way ka muuqatay marka ma waxaa jiray adiga inaad xaamilo ahayd ama uur leh maba waxaa sidii ma anaa wax shaki igliseen warka waxaa sidii maqlaan lahayn wala mufilaan igu naqato ayo hadal waayo gabar baa baani Soomaaliye horta wax qaldanaya lisintihiin waxa niyati waa urur jaamacadeed maamadana waxay heeso waa qeyta niyati oo xiriirka waay waxa isku waxay tahay jaamacad iyo xiriirka anu waxaan ka socdo waa jaamacad Soomaaliye waxaan leelahay waxaan niyati aawdiin oo beenta inaa isku joojisaan mideeda kale mid kale wax kale aan codsanaa ninkaaneeta beenkayga awuro yiri naagtaaseeta uuree leeda meesha ani asi isku barane haleesheega ninkaaseeta xabsaaba laa dhiigano dacwa buu qabaaye hay wasiirkan oo dhahaya ma ogi inuu gabadha baxdayna maxaa leeda wasiirku wuu ogaa ani asi ma korka buu ku kulannabo agaas ee ala boorkaab ku kulan noogu naga soo sugootiyey waa garta doomiya xiriirkuud marka